munaasabadda lagu xusiyay maalinta dhalinyarada adduunka ayaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ururka dhalinyarada ururka haweenka iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne oo ka soo qayb galay xafladani maalinta dhalinyarada adduunka ayay tahay dowrka ugu leeyahay ay ku leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed maxay tahay halka saasa ay u dhigan tahay insha allah taala dilay baal ka dhigo waxaa loo baahan yahay dalka waxaa iska leh dhalinyaro ha ahaadaana gindo iyo wiilaliso waxaa dalka dhexli doono dhalinyarada masiirka dalka iyo dadka aan toosin doono sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda qaranka Soomaaliyeed maxamed cabdiqaadir waxauna sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed in maanta oo kale dhallinyarada u sugnaa dabaaldeg iyadoo qaarkoodna xabsiyada ay ku jiraan sidoo kalena qaarkoodna la adeegsaday in loo dabaaldego maalinta dhallinyarada adduunka laakiin su-aasha aan qabaa waxay tahay dhallinyarada adduunka maanta adduunka ku nool in dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta jooga maxaa farqiga u dhexeeya maanta waxaan joognaa adduunyaa lagu kala kordhay laguna kalatay halka maanta ninka dhallinyarada oo yurub jooga uusan ka fikirayn noloshiisa maalinta halka maanta ka dhallinyarada kanada jooga uusan ka fikirayn caafimaadkiisa iyo amnigiisa waxaan joognaa guri lagu kalatay gaar ahaan soomaaliya waxaan joognaa meel wiilka soomaaliyeed oo dhallinyaradaas arki haddii uu soo warfariisto uusan garanayn meel uu aadi doona uusan garan doonin meel uu shaqo ugu aadi doona uusan garan doonin inuu amni ku warfariisan doono sidaad ogtahay dhallinyarada waa ciidaheede marna waa dadkii aan ku tashanayna mustaqbalka dhallinyarada waa in ay faruuq baraan waa in ay salaha ay adduunka ay ka qayb qaataan waa in ay ayaga noloshooda ay qaanayaan waxaan leeyahay inta soo qaban qaabisay maxaa ka gaarto dulki kala lageystay waxaan leeyahay dhallinyarada waa in ay u istaagaan horumarka iyo midnimada soomaaliyeed dhanka kale waxaa munaasabadan quruxda badneed ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada ku sugan magaalada Beledweyne kana soo qayb galay xafladda lagu maamuusay maalinta dhallinyarada adduunka waa maalintii la asxeeyey dhallinyarada adduunka ma aha soomaaliya oo fitiin bee ma aha waa maalinta runtii agosto maalintii dhallinyarada adduunka waxaa la astaan ka warqabno dhallinyarada marki la dhaho waa barsentajka ama nambarka ugu badan ee adduunka sidoo sheegay gudoomiyaha caqalaafo halkankii dalka